بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعنه ونكسن دا وضيال كسو دوالا وروحي دالك يدافع عالم كي نغسو غاري أني قوني معم حدين عرضوفا يالا دياره قضا بدو قوة وين وحا كميدا Soomaaliya daana waxaan dadka adduunka ugu naxariista badan hadaan run rabtiin dadka ugu naxariista badanaan nahay hooyo Soomaaliyeed oo waayay wax arkaysa guriyad ka soo bax ilma yar gabar waxaan arkay oo ilma yar wadato umulan ku jira dhayso shalay wax bixinaysan arkay ololaha gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraaxyadii Soobo oo ka socda Muqdisho iyo dhalinyaro isku xilqaamay gurmadka shacabkii lagu laayay weerarkaasi dhaqaatiir ajaanib ah oo ay dalbatay dawladda Soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid safar maanta ay ku iman lahaayeen Muqdisho iyo wasaaradda caafimaadka oo ka hadashay arrimahaasi deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan oo laga bilaabay abaabul dagaal oo lagu soo afjaray howlgalka Hiiraan iyo mas'uuliyiin la hadlay ciidamada wasiirka warfaafinta Soomaaliland oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland iyo xilliga ay xukuumaddu u qorsheysay in ay dhacaan qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garoobay. Warkii oo dhan aan ku bilaabnay ololaha gurmadka dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraaxyadii Soobe ayaa ka socda Muqdisho iyo dhalinyaro isku xilqaamay gurmadka shacabkii lagu laayay weerarkaasi wariyaheena Salma Xaaji Xuseen ayaa ka warramaysa. Way walaalkiina waa taageera lacag baa idinka qaataa. warintaas samee waa maasantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Soomaaliya daana waxaan dadka adduunka ugu naxariista badan hadaan run rabtiin dadka ugu naxariista badanaan nahay hooyo Soomaaliyeed oo waayay wax arkaysa guriyad ka soo bax ilma yar gabar waxaan arkay oo ilma yar wadato umulan ku jira dhayso shalay wax bixinaysan arkay maanta waa maalintii saddexaad isbitaalada magaalada Muqdisho wali waxaa ka soconaya gurmad dhalinyarada ay u fidinayaan dadka waxyeelada ka soo gaartay saddex bari ka hor qarxi ka dhacay isgooska Soobe أحمد آدن حاشي iyo saaxiibkiisa garaad tiim ay hoggaaminayaan waxa ay gurmad u fidiyeen dadka waxyeelada soo gaartay. Tiimka gurmadka fidinaya uu hoggaaminayo Ahmed waxa ay maanta wax soo gaarsiiyeen isbitaal Madiina. Waxa ayna la hadleen warbaahinta. Waxaan rabnaa inaad dadka ogaadaan dadka dhaawaca waxay isugu jiraan hooyo iyo aabo hooyada Soomaaliyeed waxaan dareensiinaynaa inay leedahay ilmo ay dhashay dhib la'aan aabbahaasna waxaan dareensiinaynaa inay jiraan awlaad uu dhalay oo dhib la'aan ah sidaa daraaddeed annaga waa damqarnay aniga keligeen maaha dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogt gurmadka way wadaan si joogto ah hadday noqoto cunto hadday noqoto dhar hadday noqoto lacag hadday noqoto dhiig sidaa daraaddeed hoosha way socotaa laakiin maxaa la yiraa waxaa jira dadka waxay u baahan yihiin weli in la gurmado oo la caawiyo oo ummaddii micnaha mar walba garabkooda la istaago sidaa daraaddeed taasna waxaa lagu istaagi karaa waxay tahay in mar walba dadkii la tusiyo in ay walaalo leeyihiin dadku way soo baxeen waa la caawiyey horta aniga kuma dhahayo waxbaan qabtay ma sheeganayo mana sheeganayo laakiin waxaan rabaa inaan sheego dadka xumarta shiilka ah oo aanan waxba ayagoosan qabanin ka xun qofka bilaadanka waxaa jirta haddii uu ku arko odo wax qabanaya waxba taxasuusisay waxba xasuusisa inaad wax qabanaysaa tusi asaga ma qaban karo awoodna uma laha inuu qabto aniga ilaahay ay garasiiyo awooddaas ilaahay baa isiiya waxa aniga leeyahay maaha kaas wax samayn karin oo yacni wato dhaleecaanta wato maxaa la yiraahdaa kacdoonka oo sida qaldan ah waxa waa wuxuusan awoodi karin anaa tusiya ma qaban karo waxaa maanta usoo baxay oo shal usoo baxay inaa garab istaago walaalahay dhibaataysan oo aan ku garab istaago awood waxa keliya ah awooda xoogeyga iyo waxa keliya oo aniga ah markaas karaankiga ah Axmed Xaashi Ciid ma ahan alaa mustacaam qoys ma ahan ma ahan qof ma ahan ma ahan xaafad ma ahan ma ahan qaran ma ahan maxamed waa nin muslim ah dareensan Nelson Mandela aad aragtaan oo maanta halyeyga ah taariikhda dee Soomaali wax uma qaban South Africa keliya wax u qabtay Kenya wax uma qaban nin kasto dalkiisa lagu qiimeynaa taariikhda uu ka galay Israel aad aragteen iyagoo dhalinyaro ah yar yar ayay taariikhaha ku xusan yihiin ay ku qoran yihiin nin 40 jir ku dhintana ma jiro nin 18 sano ka yarna ma jiro marka waxaan rabnaa inaad dareenno dhalinyaradeena qofka halyeyga ah dadaalaya Axmed yaan lagu daaranin Axmed waa halyey Axmed hala garab istaago Axmed dhalinyaro sidiisoo kale u baahan yahay taala halay dhis markoo lahaa uma jeedin aniga taala ay dhisa inoo isku buunbuuninaay wuxuu u jeeday war dee dad igu daydaan rabaa inay soo baxaan
dad waxaan rabaa sidoo kale inay dambeeyaan axmed qoys uu leeyahay waa nin dhallinyaro ah usoo istaagay in dadkan uu caabiyo maanta ani saaxiibkiisa ahaa samafalaha wacyigelin covid 19 isku baran axmed axmed asaa isuu xiriiriyey ila saaxiibay maanta markaa arkay aniga markaa alaa musaacaan qarixi oo dhacay dadka isku hal ma ahan ani iyaga uma adkeysan karo waxaan axmed kala midna ahay sidaas oo kale markaan hal maalin qadka ka maqlay markaa axmed uu inaga arkay waxay nafta ibidi weys inaan soo baxo iska imaado waxaa lahay walaalkaa ku dayso axmed oo kale sameey xaafadihiiaan ku naqday waxaan soo qaaday saakaa imaada intaan sahmiyey waxaan ogaaday inay qoraac u baahan yihiin axmed qadadii cashada hadoo buuxiyey adna waxaan dhahay kaalintaada buuxi oo qoraac soo qaad waxaan dhibka la qabsanaynaa walaalaheena soomaaliyeed dhibku soo gaadhay dee mar walba waxaan la garab taaganahay waxaan awoodno ka dhallinyaro ahaan insha allah bidnillahi kariim dadaalkun intaa maanta kuma eka waanu wadaynaa intaa karaankayaga dhaqaatiir ajaanib ah oo dalbatay dowladda soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid safar maanta ay ku imaan lahaayeen muqdisho iyo wasaaradda caafimaadka oo ka hadashay arrimaha dhaqaatiirtaasi wariyaheena ismaaciil aadan barise ayaa noo faahfaahinaya wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee soomaaliya doctor cali xaaji aadan ahna gudoomiyaha gurmadka qaran ee ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu magacaabay ayaa waxa uu maanta shir deg deg ah isugu yeeray saraakiisha caafimaadka iyo weliba gaasimo qeybeedyada ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee soomaaliya shirkan ayaa waxaa loogu arrinsanayay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka dhaawacyada ay soo gaareen ee ku jira isbitaalada ku yaalla magaalada muqdisho wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk soomaaliya oo telefishinka soomaali keeba la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa isagoona sidoo kale sheegay in diyaarad maalinka maanta ku beegneed in ay dalka timaado isla markaana ay qaada dhaawacyada 4 qof oo ay isbitaalka digfeer ee magaalada muqdisho iyagu qorsheeyeen in dalka dibaddiisa loo qaado maanta waxaa shir isugu yimid shaqaalaha wasaaradda caafimaadka agaasimayaasha iyo agaasimayaasha brogaraamyada iyo shaqaalaha oo dhan ayaa isugu yimid waxaa xog guud maaragtay aan ku kala qaadanay dhibaatadii dhacday 19-kii Oktoobar iyo gurmadkii wasaaradda ay sameysay iyo guud ahaan guddiga gurmadka qaraxyadaas dadkii ku waxyeeloobay wasiirka wasaaradda uu ka ahaa gudoomiyaha wixii u qabsoomay iyo xogtii ugu dambeysay aan iska wareysanay dhimashada guud qaraxyadaasi inta wasaaradda iyo guddiga gurmadka diiwaan geliyeen waxay ahayd 121 dhaawacyada guud ee la diiwaan geliyeyna waxay ahaayeen isbitaalada ay qabteen 383 inta hadda isbitaalada ku harsan waxay marayaan 142 oo maaragtay 61 ay ku jiraan isbitaal madiina 35 ay ku jiraan isbitaal Rajab Tayyib Erdogan Digfeer qaarkood ayaa maaragtay xoogaa xaaladooda ay adag tahay maanta waxaa qorshaysneed in diyaarad qaado 4 qof oo ambalaas ah inay Turkiga soo diraan oo 4 qof oo maaragtay ugu daran oo jiifa isbitaal Rajab Tayyib Erdogan inay qaadaan aa qorshaysneed diyaaradii dib ay u dhacday maanta ogolaashaha soomaalida hawada Ethiopia ayaa xoogaa kasoo dib dhacay sida nalo sheegay marka waxay kusoo aadi lahayd xilli habeen ah haddii ay soo baxdo marka saa darteed dib ay u dhacday berito ayay imaaneysaa diyaaradaas 4 qof ayaana u qorsheysan inay qaado oo isbitaal Rajab Tayyib Erdogan yaallo 4 qofna waxaa go'aamiyey oo u dalba diyaaradda maaragtay isbitaalka iyo maamulka caafimaadka guud ahaan wasaaradda iyo maaragtay guddiga gurmadkaba iyo dowladda guud ahaan waxay dalbadeen dhakhaatiir ayay ka dalbadeen dowladda saaxiibo ah dhakhaatiirta ugu horeysana diyaaraddan ayay ahayd inay ku imaadaan oo maanta imaan lahayd laakiin dib u dhacday marka insha allah waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirta aan u baahanahay ama nagu yar inay dhaqso noo soo gaari doonaan dhaawacyada xaaladooda ay adag tahayna si dhaqso ah wax looga qaban doono hadduu ilaahay yiraahdo sidoo kale shirka waxaa ka soo baxay qodobo aad u muhiim ah shirka wasaaradda maanta gudaheeda ay yeelatay qodobo aad muhiim ah ayaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo
kaalinta guddiga maaragtay een gurmadka caafimaadka degdega ah ay u magacowday wasaaradda ee runtii guddigaasi een ayadoo loo magacaabay in ay wax ka qabtaan ee baahiyaha caafimaadka ee ka jira deegaanada la xoreeyo iyo dhaawacyada iyo ciidamada soo gaara in wax ka qabtaan ayadoo loo magacaabay ayaa ay la kulmeen qaraaxyada ka dhacay Zoobe ay la kulmeen een kaalin weyn way ka geysteen ee gurmashada ee shirkana marka waxa ka soo baxay in la xoojiyo ee call center-rada hadda la furay Stal Banaadir ka furan in la xoojiyo ee sidoo kale waxa la dhisay guddi tabarucaad ka aruriyo shaqaalaha wasaaradda oo qayb ka noqdo gurmadka ayaa la dhisay ee sidoo kale shirka wasaaradda waxa ka soo baxay in shir lala qaato ee muxuu ahaa in shir la soo yeero directorska isbitaalada agaasimayaasha isbitaalada iyo hay'adda bisha cas iyo wasaaradda inay shir yeeshaan iyo dhakhaatiirta ku xil dheer medical emergency-ga inay shir isugu yimaadaan shirkaasna looga arrinsado sidii loo midayn lahaa ambalaasyada ka howlgalaya meelaha ay wax ka dhacaan iyo sidoo kale shaqaalaha u tababaran ee meelahaas ka howlgalaya gurmadka u sameynaya sidii loo tababari lahaa loona midayn lahaa inay ka wada tashadaan maartii shirkaas lagu go'aamiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo magaalada Galkacyo ku toogatay nin ka tirsanaa Al-Shabaab oo dilal qorsheysan geystay Cabdullaahi Aadan Maxamed oo ku eedeysanaa ka tirsanaa shaha Al-Shabaab sidoo kalena geystay dilal qorsheysan oo loo geystay saraakiil ciidan iyo shacab ayaa maanta lagu fuliyay xukun maxkamadeed oo ku dhacay sanadkii 2019kii ninkan maanta Galkacyo lagu toogtay ayaa lagu fuliyay xukunka dilka ay riday maxkamadda ciidamada أحمد عبد الله بوله حري لاري كحجين كمحكمة داعي إذا ماذا قلب كسيدا أي أخرجي حكم كفولين تتوج الشدة تاريخ المركة هاد لبعدين كبيشي كوي تمنات لو كن سجالي تمن أبارو تضبدي صبح نمو وهي محكمة درجة كواد إذا ماذا قلب كسيدا أفرستي دعو عقابات كي له هستي قاعد كديق للشباب عبد الله علي آذن أو مجي عيسو أفكار شدو ها محمد شاني لبعدين جرة إن الجيلي متجيلو آذن كودا شي غوال كباي كاس او حفيز كحير لالنت عيدا مدى قلب كسيدا كو ايدي انو كتر سنية كوحدة على شباب اسلامار كان او ديلي مرحوم اكس دبل حوغ عيسى عبد الله علي او كتر سنة عيدا كدنب اي حوغ دل كصوماليات تاريخ دو مركة ايهد لحي لباتن كي بشي كوي تبنات لوكون سيدو دي تبن فالكاس او كدع دك مدى كالكعيو اي غوال كمدو وحينا محكمدو كو حكنتي دل توغ شاه او قصاصتي مرحوم عيسى عبد الله علي تاريخ مركي اهد لباتنكي بشي كوي توبانات لوكن سغالي توبان مانتي او اي تاريخ تاي كودي بشي كوي توبانات لوكن لباتني لبو وحا لغو فوليي حكم كي دلك اها وبالله توفيق ديگان كات تردو اي قبل كهيران نايا لغا بلابايا بابل دقال ولغو صواف جرع يهو القل كهيران ايو مسوليين لهاد لي عيدا مدى وريهن محمد إبراهيم ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Baladweyne wafdi ballaaran oo hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed qaybna ay ka ahaayeen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan xildhibaanada kala ah Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalolshe iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jaafar ayaa gaaray deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan ujeeddada ugu weyn ay halkaasii u tageen wafdiga ayaa sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka hal shabaab oo ka soconaya qayb ka mid ah gobolka gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan ayaa ugu horeen ka dalbaday ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inay gacanta soo geliyaan deegaanada ay xilligan maamulaan hal shabaab dadkan jooga shabeelo la duuran ku jiray إنسان جوجنا ما دمجترينا. يا إنسان جوجنا ما دمجترينا. هل شيء نير الآمن تاوى؟ واحد آمن إنسان. دل النجوم. إذا دم تان لا بد أكرم دور الإنسان. أنا دمن. إذا دل النجوم إذا دل النجوم كن ولا تان لا بد أكرم دور الإنسان. قف أنت لست أقرب تاني جرت. قف مقعيسي ومجرت. هدان لون هاي ونبضنا هاي إلهي المنا وقل كيف بقول إلهي بقى لقاهلا اللهم بيو سورة قشا
قف كل يوم شورك شامل جيت سيدا كون دقالك كوكري جيتين سي كدوه ايان دي بريقان تالينا لكن وعنو باعنا دادا يكاقو انتهي إنه يكفيري لعادت مريكا كتالا دينا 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 وتانجيغ مريكا يالا روش ايو يكري كدرنا يالا دينا دينا وحباكو ما قبسكر تاني قلب دينا دو سيفرد حلبان دكله محمد أبوكر جعفر يحلبان عبد الله محمد علي سنبل الشهودن كود الله لي عدم مدى دولد يكو الديغان كعيا الشيغين لو باهن يهيا إن يسير لبجباران دقالكا سيدا أهد أود ديار قرودين أما شغوض أوصو ودين إن شاء الله وحان رجالنا أنا سيدا مسترتين أنا وين قرب تاجرنا هاي سدي المدحوينا هاي حلبان كي حلبان هذا كله هذا نجمع غاني يدك الدجال كان أول شيء الدجال دجال كجود أيوة الدجالين هذا بعد حلين نكون جري هدي لقى سعره ترى دك الجوع أيه دك يدك بحرين كره كوه كله واحد أهم ما يجا مش كوه إنما كي ربان إنما كي شيء ورمه شيء نوع أنا كده بجد وأنا اللي قاسمه وأنا الحنتا واحد يعني ما كان مركز إنها دك كودي يدل كودي بحرمة إن حريانا ديارهما ورديارنا أنها ماشية كتجي السوق سبب محاس أي حرقة هاي مغكور حرقة هاي وايد مجرت سبب تيادان أي حرقة هاي ترد حرقة هاي وايد مجرت سبب نماشي عنك الجوع ومرصد إنه ماشي عن جوع أو هبر قدر ماشي عن جوت أو حوالة أما ماذا حوالين عيسكي مد يتوب يسلك إذا ماشي عن جوع أو إذا كنا قد ماشي عن الجوع تانو أنت يرى شباب كل من إنا كسر ويسان أتكسر ويسان وضد كهر كعيسان مجرد. وقدام بنتي مدحونا كحجان كمامل كهر شبابي يوسف أحمد هاجر دبجيد أي شيء جاي إن هول قال كأنا وكسو بلودي دولة ديجان كسومالي ده هاتنا وجب جب مريو. ولا لي يا ربك ولا ربناك يدير موضان. ولا أقعدي سومالي ولا برو أقعد. وعكوا قولي سجرا وحياه كسماعي بوساسي تكده حيسا. أي ترى دخول درج جري إذا كسر كهنا هدا طبعا طبعا يميله وجهرين هدا ولا حيان أي ملك صور دوران أي وجهين ماشى عوضة يوسف دبجيت إيه اللي ما سنبلو شيء اللي ما جعفر اللي يرانك هال وانين مرصدا إلهي أجعل الشباب عوضه البيس هدي لو كريو هلا يعص بعمله إيه علي جيتو إيه علي إيه قدومي قبل كيران علي جيته أو أسوء تصي ذاتك الصوماليات إيه شباب لنا درر كرو أي غوري ستان وغوري صوماليو سيتو أي ذاتك كفو ليسيهين أي دين لايهين وحينو إلهي أولو كالمينين أو أمد إسلام كاهو أو إسكعلي ذا إلهي أو كالمينة علي جيتي ذاتك تصي إنا بلنا درر كرو شباب أنا واحد كجي جيفنا قدان وطرة حوك هديها إسلام كيرانو شباب deegaan nabadan oo ka mid ah gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyay waxa ka soconaya howlgal kala duwan oo ay wadaan ciidamada dawladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dib u xureynta deegaanka iyagoona la wareegay deegaan iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan Maxamed Ibrahim Ahmed telefishinka caalamiga ah Soomaali Cable magaalada Beledweyne مسؤولين كترسن حكومة دا ايا دقمدا قعان لباح اي مقالة دا هرقي سكة دا فوري ترتن عيارات كقوبادا عكتا عبد الرحمن إبراهيم ايا وركان مركة لفافاهين ايا مركة بهدينا سبورتس كا قايب قادان ايا ترتن كان حمبارو رالها اخلاق في عن ايا عيار في عن ايا وضا صعد في عن بار الكولادر دارم ايا اقروم كبتون اي دقمدا قعان لباح اي مقالة دا هرقي سا waxaa laga dafray koob loogu magacdaray koobka kobcinta dhalinyarada degmada Gacalibaax koobkan uu soo qaban qaabiyay gudoomiyaha baanka Cali Cabdullaahi Daahir iyo sidoo kale gaasimi hore ee dadmiska Cabdi Qadir Umar Haashi la taliya dhanka madaxweynaha Cali Maxamed Uran Cade koobkani ka soo qayb galay saraakiil ka socday ciidamada booliska Soomaaliland iyo sidoo kale Salaadin madax dhaqameed siyaasiin gudoomiye ku xigeenka degmada Gacalibaax وزير كحجينك وزارة داريمة هذا بدأ وحنا أغورين هالكاسي كهذا إسلام مركان فافاينك بحيي وشيت هذا كوب كني أقسمي هراء ددم إسك عبد القادر عمر حاشي كوب كان سيد الله شجعي با وشيت هذا سوا حيتهاي كوب أنت جرات كذا ليرا با دكما دجع اللي باح وشيت هذا لو حيتهاي إن ليرا با لقد يسوا أخلاقها أقانتها عيارها شركة وحكستوا هرمرو كيني سيدو كلنا إلا قبل أروتشيو لقوا عيقريو
قلودها قبيالدة دقن حمرة أخلاق درهدة حسردها خبشدها يوح كستو نفتو ده نرشو ده يديقان كودة وحكو كينية إن كوب كان أورن هانتي كسو عرتي دقموين كان قعلي باحية مع الهارون كيسي ورنا وبشي سبتمبر تغفصه ماي إن دقمودة قعلي باح ما أنتو أي تي صدر كي بشي أكتوبرنا إن هار كان كدافورة إنكي قعلي باح كومة تاناها هنا هانتي وشيدون يقولون إن دور إلينا يكسر بحدا وحوية الاستحقان كذا يردا يودن ولا شو هذا ولا نبو سيدوس يحوك إلا إن أدي أبن وبن هذا عدين يا مسؤولين تحكومة دول كان فريا هنا هانتي يبو كوب كان قبل قابديسة إيو هوش كوب حيس مسوق عسمي إذا كان يدوس أحس صدقا يراهان إنتي من أدي إيه ترى إن شاء الله تعالى أنا واحد تاني أنا عندنا يردا كلايان يقول أبا قلني لكن كالنقاط كان قن كرك وحوي سوارتك أو كهنا قادق عن يباحي مع الهارون إن يقول إن شاء الله تعالى يكسي حقان كوحينا كلاية ترنا وحن آليا نوغوها بلينينا إن ضروسي ودان كانت أدكي ترتان عيارها إيس دحقالك حرفدين إن أذكروا قادان سيادون نقطان هيرو يس سومان لاني عانم كبا كعيارك إن waxaan filayaa waqtigu uu gaabay dadaran badan kale xiritaanka xafladda ayaan isaran doonaa laakiin sidii macalin Haaruun koobkii oo kale waxa jiray laba naadi oo iyaguna ku soo baxay qolana ay koobka qaaday qolana ay kaalinta laba soo gashay safar baan u diyaarinay usbuuca soo socda ay koox oo liba dalxiis ugu bixi doonto sidoo kale waxa halkaas ka hadlay qaar kamid ah dhalinyarada degmada Gacanlibaax iyo sidoo kale Salaadin madax dhaqameed gudoomiye ku xigeenka degmada Gacanlibaax waxaan soo dhaweeyeen koobkan laga dafuray degmada Gacanlibaax ugu horeeyay gudoomiye baanka gudoomiye Cali ugu xigo agaasimiyi hore demdeniska Cabdi Qadir Umar Haashi oo ku xigo gudoomiye degmada gudoomiye ku xigeenka degmada Macal Haaruun waxaan kale u mahadcelinayaa la taliya madaxweynaha محمد علي محمد ورعد تعان قعلي باح ومرك كرواد ترت النوعنا أو كلا لبو قبته كرواد إمك قعنتها وحن قوة يا كوح إلا فرسون كده ومرك كرواد أن ترت المحلي أن هاي أنه هلا هرتا واحد تاس توسسا إلى يدق مل قعلي باح أنا ولي ستوسا واحد بدنا يتبنسي أنا ولي هلين أي كم دي ترت ما دي قرامل أنا قوم حد نقو إكستوك عنك جيسيتي فرسون سوابا بتان كده يرونتين النقطة ميت صورتا قشا وحانا الله يقبر يرونتيني كوا لميت كاما لا تيتر كاي كو دي ردان فرصدا نوعا نو كلايا كرو قادية دلنيرتا سدح قل كو دي يو قيب تو دا جمعسيقا او بغران او ماان تا اليرتا حافدين مهيمة او اد مهيمة دا دولة هنتي وحانو مهار نقنا عدكو ساقا سوا قيب قشاي وابايو شاي او سواب اسنتي وغو رايو قدوميها باك جمريد سومال لان دكتور علي عبد الله داهر وينو مال قريي ينو فن قريي كوب كيرا صعدة مالي يو كان صعدة با يقار كوري من دورة با ما انتهي نغفر بدا آد بيا آد با نقوم هاد نغينا حافظهان نغنهان الله بركة يوم لين هاي لن يرتا صلى قعان قبتها هو قياد أدبيرتي ودبريتو الله هرسان يسو إذا كان واحد يدي كنتو عينيه إن شاء الله بدم الله الكريم كوي نقضى وناقة حافظة iyadalinta iyo magacaba karo qaada Allah idinka dhigo dawl aniga aanu ku hadlaya afki dawladda hoose oo ah gudoomiye xeegi degmada Gacanlibaax waxa ka go'an dawladda hoose inay dhalinyarta garab istaagto soo dhaweeyso dhamaan baahiyahooda ay la garab istaagto ugu dambeyntina waxa halkaas ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Oran Cade wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland waxaan ay soo dhaweeyeen koobkani oo sidii halka oo wanaagsan hadii jidhisan la waayo meelad waxa weeye aqal wanaagsan la heli maayo marka si aan u helo aqliga wanaagsan ee waxa badan inuu sheegnay ku sifooba oo dalkan iyo dalkan horumariya inaynu maanta u diyaar garaynayno oo qalabkii ay qaadanayeen halkan yaalo dhalinyaradeenu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay hawshaas inoo bilaabantay waxa kale oo mahadnaqayaa gudoomiyaha bangiga dhexe oo runtii iska saaray xil weyn
إنه قرب كا أيوب بهين دلني يلا دا دقمة دق عن لباح هي دقبوني ككلاء هرجي سبع إنه إسلك قرب تاجو أو عويو إن لديه قليل دلني ردا دقمون كنا عن لباح هي أحمد على هارون كان سوي إنه بنام بوها إن دلني ردا سلو ديه قليل يبركا دلني ردا سهل قامة هورمرين تا دقمون كا أرن كا كشقي سؤال بقولي أدي أبيك مهتمين. ملاحظة قرن كأي جرتي إني دلني يرد على ديري قليا أنا أيوس سمعيا. وحيابي إمكانيات كأيوب هنا أنا أبيك مهتمين يبون. كوبد عمر كأحوي حكمته هاي. حيابها على سكول حجلا دلني يرد على سكول حجلان. حيابها على لغو عن قدر لغو صباحه. وحكمته هاي وحيابها على لغو رد قال لهم دبعتوهم فر بدون ما يمكن ديبو دقي دلني يرد. سؤال بقولي كان شقيا اسكو حركة إيو كرو قاديد دا دالنيرادا أمبا هرمرينتو دا قودهان عارتنية عبدالغادر إيو تيم كالالا شقيا با إيو دامان تيمام كاقايب جلا إيو كوب كان هنتي سيدا لغاقا دا واجيي عياروهو قودهان وعيدو دا كالدوان قفكا واي ديسان غراد كي سي ديسان شركي سي ديسان عفمات كي سي ديسان habnololeed kiisa oo dhan bay dhisan talabaad waxyaabaha ciyaaruhu ay soo kubciyaan waxa kamid ah soo kordhiyaan in isdhexgalka wax la yiraaho waxa laga yaabaa degmada gacan libaax waa degmo ballaaran xaafado badan ka kooban dhalinyaradoodu inayna isqoon laakiin waxyaabaha la isku barto waxa ugu muhiimsan waa ciyaaraha tartanada weeye noocan in koobka laga daafuray degmada gacan libaax hore looga daafuray degmada macalin haaruun oo uu soo qaban gaabiyay cali cabdullaahi daahir gudoomiyaha banka cabdiraxmaan ibraahim telefishan ka somali cable doctor cali macow aweys ayaa sheegay in isbitaalkiisa laga sameynayo baaritaan walba oo dhanka caafimaadka wariyaheena cabdullaahi axmed cali ayaa nairobi nooga soo diray warkan doctor cali macow aweys oo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaan cudurada uurku jirta ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi laga heli karo qaybaha kala duwan ee baaritaanada bukaanada soo gaara isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii waxauna sheegay in todobaadkan wixii ka dambeeya isbitaalkiisa lagu sameyn doono dhalmada iyo qaliimada kala duwan oo dhaqaatiir ku kala takhasusay ee fariisan doonaan isbitaalka waxauna sidoo kale uu sheegay in lagu daweynayo cudurada guud halkan caawa waxaan rabaa inaan horta hore ku salaamo ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda khaasatan reer Kenya oo waqtiga haadir aan la joogo inaan niraado salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaas kadib waxaan rabaa caawa inaan halkan aan ugu bishaareeyo ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba khaasatan reer Kenya iyo reer Soomaaliya in cisbitaalkayga oo wiigaan wixii ka bacda uu furan yahay oo laga helayo qalitaan kastoo la rabo oo laga helayo ma aragtay waxyaalo badan dhalitaanka hadhin haddii dadku uur kale meel lagu xanaaneeyo oo la mataanaa wixii ay u baahan yihiin cilmadii ay u baahnaayeen wixii ay u baahnaayeen lagu bataanaa lagu barbaarin lagu tusaayo ma aragtay sida ay u socon lahaayeen iyo baaritaano meel lagu sameeyo marka ummada Soomaaliyeed marka uu wareysan ku waasaan furnay marka xigta kuwa kale deewaaba la deganahay lagama maqnaan karo waxaan leeyahay Soomaaliyeey meel kasta joogtaan ku soo dhawaada isbitaalkeena oo ku yaala xaafadda Islii 10 Street Mount Alves International Hospital meeshaas ayaan ku suganahay aniga nafteeda jooga dhaqaatiir kalena way imaanaysaa ilaa sanadka dhammaadkiis laakiin way furan tahay meesha mataqaana cisbitaalka uu furan yahay ku soo dhawaada wax allaale wixii aad danayno soo waxaan hadda arkayso oo dhan ayaa lagu sameynayaa meeshaan aan hadda idin tusi doono hadduu alla idmo marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada cisbitaalkayga 10 Street xaafadda Islii Mount Alves International Hospital Cabdullaahi Axmed Cali telefishinka Somali Cable Nairobi wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland iyo xilliga ay xukuumadu u qorsheysay in ay dhacaan Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaasi faahfaahintiisa ino haya Soomaalidu waxay ku maamulaa riyada haday dib leeyihiin haday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahayd haday cilmi talinayaan oo wax yihiin waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ay xaw dhimanay
sida kana cadal la buufiyay shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250 qof marba laga soo qaadayo guri hoosti shirkan jaraa'id uu magaalada Hargeysa uu ku qabtay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Salaabaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu sheegay doona doorashada ururada isla markaana ay geli doonaan saddex xisbi ee jira sidoo kale waxa uu ka hadlay ciidamada Soomaaliland oo ku ruqaasaday deegaanka Buuxame aanu sidoo kale jawaab ka bixiyay hadalka ka soo yaray mas'uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Soomaaliya waqti kooban lagu qabanay sida la isla qaatay markaynu taagalno waxaynu ku xijireynaa saddexda xisbi qaran ee halka ka soo baxa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan talahaan waxay hadal badani ina kaga lumay muddo 2 sannadood iyo bara oo aynu ku qaban lahayn doorashooyin badan oo inoo muhiima wuxuu ina kaga lumay muran sida guddigii doorashooyinka qaran oo 2 sannadood in ka badan aynu tug of war kanaanu rabnaa kan ma rabno kanaan rabnaa kana la soo celiyo akhiirana kuwii la diidanaa 2 sannadood iyo badh dib haddana loo aqbalay arrintaasi waxay keentay 2 sannadood iyo barhkaasi inay keenaan dib u dhac ballaaran oo ku timid sistamkii doorashooyinka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu diyaar u yahay isaga iyo xukuumaddiisu in ay si hufan oo dhaqso ah ilaa doorashada madaxtooyada loo qabto iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay talo uga baahan ee Soomaaliland talo ugama baahan kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250 kala waayaya saacada gudahood dal tashaday waayo badan iyo waqti badan ka soo baxay leh waayo aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday u wada siday uga wada hadlaan aan muddo 1 iyo 3 sannadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirine ay dad isku tashaday yihiin marka waqti badan yay iskaga qaadina tooda ha ku ekaade in 200 qof qol hoostii loo geliyey oo lagu doortay iyo nin dowlad 4 jeer iyo 5 jeer one man one vote madaxweyneyaal isku bedelay iyo golayaal isku bedelay iyo nin guri hoostii lagu doortay waa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 qof gacanta u taageen ayaa maanta annaga talana siinay ceeb bay ku tahay ummadda reer Soomaaliland in hadalladaasoo kale soo gaadha taana qolada xamar ku fogaan maayo intaasaan kale tegista Buuxame ee ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta xilli kasta meeshii ay dalka damcaan inay tagaan hubiyaan qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan ciidamada qarankuna Buuxame horey bay u joogeen guutooyin baa joogay haddii kuwa kale soo eegaana wax ku cusub maaha ciidannimada jamhuuriyadda Soomaaliland goob kasta oo ka mid a jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xuduudaheedu ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan iyadana taasaan ku dhaafaya jaraa'idka la yidhaahdo AP ama American Associated Press la yidhaahdo ayaa war khaldan ka qoray jamhuuriyadda Soomaaliland oo oranaya waxay siiyaan lacag dad badan oo sharaf iyo karaamo leh oo ay ka mid tahay ka mid yihiin labada guri ee aqalka
لبدا غوري يا مرايكن كان لوغا تاليو اما هان نوقتو سانيتسكا اما هان نوقتو غودهان بداوديال وركاد كداوانيسن سومالي كابل تي في وانا غينتا اني غون معمدين عرضوفا يا ايدين ورمي ان نبدغليو